aad iyo aad aan fawziye ahaan ugu faraxsanahay inaan maanta joogo aan ku macsalaameeyo maaragtay hawshan quruxda badan isbitaal sumeyd iyo jaamacadda simad guddoomiyaha jaamacadda simad guddoomiyaha direct aid agaasimayaasha isbitaalada private-ka iyo public ururka dhaqaatiirta soomaaliyeed dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waa soo koobayaa hadalka guddoomiye adiga iyo dhammaan jaamacadda madaxdeeda waa mahadsantihiin daahfurka aan daahfurayna CT scankan maanta wax badan uu taraaya waa laga wada hadlay dhakhaatiirtii hadashay iyo madaxdii hadashaa sheegtay kuma noqonaayo waa bogaadinaynaa sababtoo ah qof soomaali ayaa ku baxsanaya oo lagu daaweynayaa markii baaritaankan loo sameeyo wadashaqaynta sumeyd waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaa guddoomiyaha iyo dhammaan isbitaalka xilli dhib aada u weyn uu nagu haya covidka ayay irdaha noo fureen runtii maxaba gaaran u hayaa waana meel walbaa laga shegsheegaa layidhi qofkii wax badan u tiri karin marka waa idinka mahadcelinayaa mar walba taas soomaalida dad fiican waay waxaa naga maqan xoogaa coordination laakiin dhib markuu jiro aada iyo aada laysu kaalmeeyaa marka isbitaalada inteeda kale magaalada waa ku dhiirigelinaa wasaaradda isbitaalada dadka danyarta loogu adeego oo aanan bixin karin qarashka ugu yar magaalada mararka qaarkood door bidaayo inay guriga ku dhintaan waa aragnay cunugaan ma geyn karo digfer ama isbitaal kale guriga ha iigu dhinto sababtoo ama bixin karo inkubatrishadii loogu talagalay waqtiga u dhibkaay waajibaa naga wada saaran ma aha wasaaradda qof kastoo soomaali ah qof kastoo cilmi leh qof kastoo caqli leh dhaqaale leh waajibaa saaran dowlad keliya ma aha dhammaanteen waxaan la wada saaran waajib inaan isu kaashanno aan isgaarno waa waajibna wada saaran guddoomiye aada iyo aadaan kaaga mahad celinaynaa garab istaagaadii waqtigii dhibka badnaa iyo runtii qaybta aad ka qaadateen adiga iyo isbitaalada kale iyo jaamacadaha ku yaala wadanka khaasatan magaaladan muqdisho sida isbitaalka dhallaanka iyo hooyadii dhallaanka banaadir runtii dhismihii la dhisay awoodiinuu ku yimid ilaahay ka soko isbitaalkaas wasaaradda iyo waxay kaashataa hay-adahan deeqda bixinaya laakiin deeqda waxaa tan ugu fiican waa tan walaalka uu bixiyo qofka qofkiisa ka naxaayo uu bixiyo sharafaa leedihiin adeegan maanta la furaayo waa hubaal in dad badan oo meelo badan aadi lahaa ay u fududeynayso in inta lagu baaro laguna daaweeyo dadkaas hadda aan kasoo hadlayno isbitaalada publica lagu daaweeyo oo kharashka aan haysanin kaalmo weyn laga helaayo public iyo private inay wada shaqeeyaan aada iyo aaday muhiim u tahay waa ognahay annaga wasaaradda caafimaadka daan nahay isbitaalada gacanta aan ku hayno dhibka aan ka marayno adeegyada asaasiga a mararka qaarkood aada iyo aaday ugu dhib qabnaa laakiin nama celiso dowlad xabad kama oga arrintaas wasaaradda iyo isbitaalada agaasimayaasha shaqaalaha mararka qaarkood waxaan arkaa qofkii ka yimid gobollada oo qalliin free meesha lagu sameeyey inuu noqdo xataa qarashka baabuur raaca iyaga ka aruuriya shaqaalaha intooda kale oo dira marka waxaan u maleynaa sadaqo ka weyn taas ma jirto aada iyo aadaan ugu mahadcelinaa inaan ka fekerno qofkeenna masaakiin ma rabo inaan dhaho qofka awooddiisa dhaqaale ay hooseyso kii dhaqaalaha leh inuu bixiyo si aan u kabar garayno kan aan awoodin waa waajibna wada saaran dowlad shacab civil society you name it marka adeegan maanta aada iyo aadaan ugu faraxsanahay waxaan rabaa khaasatan inaan u mahadceliyo dr cumar xasan iyo gruubka inta ka shaqeynaya oo runtii nooga hooseeya riskigeeda naftirkeeda qaadanaya noo sharxaya ka taxadaraya jazaakum ullaahu khayr waa mahadsantihiin wada shaqayntiinna meeshaas ha kasii socoto isbitaal waa qof soomaaliya lagu daaweynaa ama qarashaal ha haysto ama yuusan haysanin laakiin
الخاص أن قوّد أجنو ضد كمساكين تأهو دقالها أن هي سنين أوباهن تحدر جارك ومهد سنتين كسوقي بقلكين الشرف ينوتهاي هذه آذان فوزي أهم وفرح سنة إن ما أنت جوب أن كل مع سلام يا يوم أركتي خوشان قروح ذا بدن سبيتال سميت يا جامعة دا سمت جزاكم الله خير إلهي نبحي إذي كرد جي وحبضنو في عن إن ما أردت مستقبلك أدوذ قبطان إذي كورن شكرا جزيلا سلام عليكم كفرحي إيه الكاقة أصحابت هذا يقراب دادا ولسو ديك أبكى دهب شيل سياد سفودو لعقو قدرتو مركة أدلسو ديكتو أبليكيشن كدهب شيل إيه لعقا ديريسو استعمال كورك خدمة لآن تأي تري فري وكو سهلية إن ستحت تشيري وغور ريا إي أدلعك دريسو آن وح خدمة أهلقا قادي دهب شيل هول فضايد يهاجة مالية ديد.